قبل كبنادر أهنا دوق مجال هذا مقدسه عمر محمود محمد عمر فينش يسدو كله قدوميها دقمة هذا قبل كني بنادر أيامان تحرق كجري وضد مرتا ورشد عانها إسكوحري رسا تربون كي يسدو كله زوجك بار واحد مجال هذا عاصم الله مقدسه قدومي عمر فينش أي كذا البضي شعب كدقمة هذا إن أي كشقيان إلى لنت ودوين كإسلام مركزنا أي كهرتجان وحول بقى كيني كرا إن أي بربرتو وضد ما أنت حرق الله جري وضد ما أنت إلى دسي والنظيف كأه عدي بريت عنون ما ذو أيضا عيد حرتي وغش كدومي هاي ما أهمتنا ديرجلي نيزتاس نظافة دوا حقينا dhismooyinku waa xaqan amniga waa iska kaashanayna maxay yeelay cidda amniga darada sameeyneysa ee idu ku dhex dhumaraysa hadii aaday sheegin anaga ma ogaa karno waxa suuragal ah qof amniga darada sameeyay ee aan la sheegin dembigiisa in lagu qaado qof iska bari ah oo aan waxba sameeyin sidaa darteed gacan weyn ka geysta amniga iyo nadaafadda dhinaca kale gudoomiye Cumar iyo xubnihii la socday ee uu ka mid ahaa gudoomiyaha degmada Hodan Cabdi Fitaax ayaa kormeer ku tagay wadooyinka Daalo iyo wadada Hormarta jaamacadda ummada ee aad X control af gooye oo ay jireen isticmaalka wadooyinkaasi biyaha roobabkii maalmihii la soo dhaafay ka daay caasimadda duqa Muqdisho ayaa amar ku bixiyay in si degdeg ah loo qaado biyaha jaray isticmaalka wadooyinkan isla markaasina loo sameeyo wadooyinkan qaab markale aysan u fariisan karin biyaha roobabka wadadaani waa wadada jidka 30 la yiraahdo waa wado aad iyo aad muhiim ugu ah isugudubka gaadiidka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ba ciladan waxa ay bilaabatay sanadkii hore waxaan isku daynay inaan maamulo inaan maareyno arintaas balse dadka deegaanka oo qaar kood ayaan u bislayn maareynta ayaa ka horimid hawshaas wadadii laamiga ahayd markaa inay noqoto warbiyood ama meel aad moodo wabi inay tahay oo hawshii loogu talagalay ay go'do ganacsigiina uu go'o annaguna aan fiirsano mid aan aqbali karno ma ah waxaan uga digayaa marka daraha danta guud horumarinta magaaladan dadka caqabada ku ah ee ka hor imaanaya inay ka waantoobaan haddaba biyahan sida ugu dhaqsiha badan ayaan ka qaadaynaa laamiga booyada fara badan oo soo diraynaa kadibna waxaan bilaabaynaa sidii looga maareyn lahaa wadada biyo damba oo farista iyadoo laga jawaabayo dhibaatooyinka ay ku qabaan shacabka iyo gaadiidka isticmaalka wadooyinka magaalada Muqdisho ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu kormeerkiisa ku soo gabagabeeyay wadadan oo ah wadada dheer ee xiriirisa X control ilaa iyo isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho halkan oo shacabka iyo gaadiidka isticmaalo ay dhibaato ku qabeen waxana maamulka gobolka Banaadir uu ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan biyaha looga qaadi doono wadooyinka magaalada Muqdisho Xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabeelle TV wadada xiriirisa isgoyska Banaadir iyo X control afguuri Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ka kulahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel app-ka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet